الله وبركاته ما حد لما أنت إلهي وصغناتي مر هوري مر ضنبابا الله عيدي نغا أبو ري نغا أبو ري الله ينو سورتك اليين ينو سغن ما نقول كان إيه مكان كان آتك أشرفت بضن عاوة ها أمانو ها نبت قل يا نبي جيني يا رسول كيني محمد ها عليه الصلاة والسلام كاس الله ينو سو دري سو ينو سو قارسي يفرهن سو أبي ينو سو ديبي سبحانه وتعالى انت كذب وحانو مهل علينا يا كودهان لما انك سو قيب قل ياشا مناسبة عاوة آتك أشرفت بضن وحانهم بليو iyo bogaadin aan la soo koobi karin aan u soo jeedinaya aan gaar ahaan naadiga akhriska iyo qoraalka ay harkaan oo kaalin xaalada ka qaatay caawa iyo qabsoomida mar labaad iyo gobolkii Togdheer iyo barnaamijkii badbaado deegaan aan waxaan iyagana marna aan ilaawaynin mahadnaqooda aan daayirto nala socota إدارة حسن شعيب موسى عبد الرزاق يينا كهال كان فريق محسن محمد سعيد أو يهونا برنامج كان وقت جودي وصاح ورسي أي نولة فليان أو نولة دبيان بتشت كوحنا وجوشري أو هن كي جاها أو برنامج كان ما ننتي عنو قبل سنة كقابنا إني عنو كنت على جلي إن عنو دمان جو الله ذي سمرنا إنتي عنو أودنا أو ما أنت عنو برعتشونا آدي آد بيوم هتسيني انت هديان كي قدبو برنامج كن سيداد مقعيسة لكا عرقتان بوركا وحال إلادة بدبادة ديگان وحان وحيا ريدين كتابان ايا سبب تكنتي هندسي هيسة اما سي اوكو يمي برنامج كني وحايا حيد اناغا اوتشوغنا اما سي كو سوغان قوبل كانو حد ايدين كن نيمي ايا قوبل سراج قارحان مقالة مدح ليسة عرقابو ايا وحان غبحني مي كمي دا ميادة قبلك كتر سنة مسامة قال ده وحن قصو عرقني عرين آد درين كي يجي أبدا شيء قفو الباوطة أما سيارك عرين تانا درين كي سبدلي لهي وحي عرين تاسي هاي حالف دولاد يمد درين با أو آد بحسن انتا كدب وحن قلي غرفين إيو تشي وحن قصو آساني إنا أنو باقي يجي عما سيعودك يجي كوحو تشنو بدبادين qodobada kasoo yeeraya dawladda iyo dadweynaha Soomaaliland inagu la dhaqan magaca barnaamijka waxa uu ku yimi fikir iyo talooyin aanu ka helay dad aad u fara badan iyo ka doorasho magacyo fara badan oo nolo soo bandhigay ereyga badbaado ama sidii badbaado deegaan waxa uu ka kooban yahay waa laba erey oo is saaran waa badbaado iyo deegaan badbaado waxa weeyaan erey samato bixina ereyga deegaan waxa weeyaan meel kasta oo ay nolol ka suurtoodo isla markaana waxa ka soo horjeeda lama deegaan barnaamijkan aad arkaysaan waxa uu xoogga saaraya ama si uu xoojinaya waxa weeyaan dhirta dhirta marka aan deegaan markaynu ka hadlayno waxa ugu muhiimsan ee mudan inaynu ka hadalla waa dhirta waayeenagu ma oranayno maanta waxaynu ka hadlaynaa wasakhowga hawada waxaynu ka hadlaynaa badihii oo wasakh lagu fasaxayo iyo wixii la mid ah waa guud ahaan Soomaaliya ama si Soomaaliland iyo geeska Afrikada dhirta ayaa ugu muhiimsan deegaan hadii la soo hadal qaado wax laga hadlo haddaynu wax ka taabano fadliga dhirtu ay leedahay ilaahay subhanahu wa ta'ala waxa uu quraankiisa inoogu sheegay in ay dhirtu u sujuudaan ilaahay subhanahu wa ta'ala wan najmu wash shajaru yasjudan ayuu ilaahay ina leeyahay meelo kale oo quraanka ka mid ah ilaahay subhanahu wa ta'ala waxa uu noo sheegay in ay dhammaan shay kasta oo abuurani uu ilaahay u tasbiixsado taa macnaheedu waxa weeyaan in dhirtu ka mid tahay kuwa tasbiixsanaya ee ilaahay u tasbiixsanaya waxaad arkaysaan hadeer dhirtii oo si macna darro ah loo gumaadayo oo ka baxsan baahida bini aadanka saa markaynu leenahay waxaynaga inoogu filaan lahaa
ruxulaan inaynu isticmaalo xaad ahaan iyo dhuxul ahaanba geedka qallalan oo kaliya inkastoo hadar geedkii qallalaaba dhamaaday oo loo soo dhigtay kuwii qoyanaa waxa la gumaadayaana ay tahay kuwii qoyanaa taasi waxay keentay dhibaatada aad arkaysaan ee abaarta iyo roob la'aanta aadka u baahsana ee aynu hadarna sababtay barnaamijkan iyo inaynu ka hadalno waan gartay ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku abuuray dhirta oo manaafacsada xayawaan aad u fara badan oo kala duwan qofku markuu geed qoyan jaro dambiga geedka qoyan uu jaray marka laga yimaado waxa halkaa ku baaba'aya calafkoodiina ku waayaya xayawaano fara badan oo si kala duwan u manaafacsan jiray geedkaa la gooyey waxaynu wax yar ka tilmaamaynaa faa'iidooyinka dhirtu ay leedahay oo ah waxaan aan la soo koobi karayn mase aan aqoontid haddaan la soo koobi karayna guud ahaanba aan la soo koobi karayn dhirtu waxay ka qayb qaadataa imaatinka roobka idinka ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo kale dhirtu waxa ay hawada ka sifaysaa wasakhda iyo giddi naqasyada kala duwan ee dad iyo dunyada ah sidaa kale waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin sambabada dhulka dhirtu waxay qabtaan biyaha si ay dhulka u galaan islamarkaana ay uga soo baxaan doog iyo geedo oo ay u soo saaraan dhirtu waxay leedahay hadh iyo miro fara badan oo kala duwan iyo wixii la mida sidaa daraaddeed waa in aynu dhammaanteen ka wada qayb qaadanaa sidii looga hortegi lahaa gumaadka dhirta lagu hayo lana iyo xaalufka walaaliyaal barnaamijkan ujeedada ugu weyn ee aanu ka lahayn waxa weeyaan marka koowaad in qof kasta oo barnaamijkan ka qayb qaata odhaaha kaga qayb qaato iyo wixii la mida ah inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar kaga helo badbaadinta geedka uu badbaadiyey iyo wixii ku hoos noolaan lahaaba iyo in aynu waan gartay ugu dambeyn barnaamijkan waxa uu soo gudbinayaa aanu idiin soo gudbinaynaa waa talooyin talooyinkaasoo ku socda dowladda iyo dadweynahaba talada koowaad waxay tahay in ay dowladdu sameeyaan dowladdu ay samayso mashruuc budgetka dowladda ay ku darto qof kasta ama dadka geedaha jara ee dadka aynu ka hadlaynaa dhirta gumaadaya in loogu bedelo oo la yidhaahdo dhir geed intaad goyn lahayd mid kala beer isla markaana mushahar lagu siiyo iyo inay dowladdu yarayso cashuurta laga qaado tamaraha kala duwan ee loo isticmaalo cunto karinta iyo wixii la midka ah sida unigasta iyo wixii la mida gaasta dabiiciga ah iyo wixii la mida dadweynaha taladan usoo jeedinaynaana waxay tahay kolley talooyinka waan ka kala tegayaa qaar baan idin reebayaa talooyaan usoo jeedinaynaa waxay tahay in ay isticmaalaan oo ay ka faa'iidaystaan kana qayb qaataan badbaadinta deegaankooda oo ay iibsadaan tamar waxay doonto noocay doontoba ahaatee wax allaaliya wixii u bedeli lahaa dhirta waxaanu u mahadcelinaynaa oo aan kusoo gadagabinaya hadalkayga shirkad ganacsatada haamaha gaasta dabiiciga ah ee berbera haamaha keenta dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin abaalkiinu nin walba meesha u joogo waanu idiin ognahay waxaan kusoo gabagabaynayaa oo aan idin xasuusinayaa erayo ninkii yidhi aan ilaaway waxay ahaayeen abaal badan abaal bara abaal buur iyo dheeraada ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu